dalada ay ku midoobeen kampaniyada iibiya gaaska ee midnimada gaas ayaa ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo ay ku sameeyeen agabyada kala duwan oo ay iibiyaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Shirkadda midnimo oo ah shirkad bixisa gaaska iyo agabka lagu kariyo cunooyinka oo qayb kala duwan ku leh degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir haysana agab casri ah ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxay u sameeyeen qiimo dhimis ballaaran ayada oo laga duulayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Haanta birta ah ee 6 kilogram ay shirkadda Midnimo gaas hadda ay iibineysa $40 waxana markii hore la iibin jiray $20. Haanta birta ah ee 13 kilogram ay shirkadda Midnimo ka dhigtay $80 waxana markii hore la iibin jiray $115. Haanta birta ah ee 20 kilogram ay shirkaddu ka dhigtay $110 markii hore waxa la iibin jiray $130. Haanta caaga ah ee 17 kilogram ay shirkaddu ka dhigtay $129 waxana markii hore la iibin jiray $145. Maxamed Cabdi Khaliif oo ka mid ah maamulka shirkadda bixisa gaaska iyo agabka lagu kariyo cuntada ee Midnimo Gas ayaa ku dhawaaqay qiimo dhimista. Waxaan doonayaa inaan halkan ka cadeeyo in kampaniga Midnimo Gas oo maanta maadaama ay nagu soo fool leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan inaan halkan fursad uga faa'iideysto. TV-ga Shabeellana aan u mariyay iyo idaacadda Shabeelle in maxaan ku iraahdaa shirkaddu ay doonayso inay qiimo dhimis ballaaran inay ka sameyso adeegyada ay u hayso shacabkeeda Soomaaliyeed. Kampaniga Midnimo Gas waa kampani runtii aad u ballaaran oo bixiya adeegyo badan oo ku saabsan gaaska iyo kuukarada lagu isticmaalo gaaska iyo adeegyo kale oo service ah. Dhammaan diskonti aan ka sameynay maadaama bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiro waxaan doonaynaa shacabkeena iyo macaamiisheena gaarka ah ee Midnimo Gas inay ka faa'iideystaan bisha barakeysan qiimo dhimisaas ballaaran ee aan u sameynay. Sidoo kalena waxay ka heli karaan xarumaha shirkaddu ay ku leedahay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir halkaasoo ay diyaar ugu yihiin shaqaale aad iyo aad runtii loo carbiyey oo diyaar u ah inay kala shaqeeyaan maxaan ku raaday sidii adeeggaas ay u heli lahaayeen. Jaafar Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.